السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدا وضيا لدل هانتي بميل كستو نغدا ونسان كسو دوا دا ورغو حايدي كهين دمانجا يغا سومالي دو دكتو وركاس ويدا كغي من يسم نيوستي في حرون تيسو كولي يهي مغالي دهر كيسا وحانا يدل سعودسين دونتا هدي ألا هود اللي أغلا دو عانيقو نعيم عبد الرحمن يوسف قد بدا آن ورقا يدن كهين نوحا كميدا مدحوينها بوتلان قصر madaxweynaha Puntland oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dawladda Masar mu'aradka dalka Djibouti oo qaadacay natiijada doorashada baarlamaanka xildhibaanka tirsan xildhibaanada dalka Kenya ayaa dawladda ku eedeeyay ka bixida macallimiinta gobolka Soomaalidu degta ee dalka Kenya ciidamada dawladda dalka Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Muqokori ee gobolka Hiiraan kadib markii dagaal ku dhaxmaray iyaga iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa warqadda aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay danjiraha dalka Spain. Daawadayaal, intaas waa qodobada warkeena ugu turkaroon haatana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan.